ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa xalay xilligii dambe waxa uu kormeeray soddon isgoys oo ku yaala magaalada muqdisho kaasi oo ciidamada kala duwan sugaya amniga magaalada muqdisho ay ka howlgalaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre ee kormeerkan xilliga dambe ee uu ku tagay soddonka isgoys ee magaalada muqdisho ku yaala oo aanay cidi ku ehelinayn ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi waxa uu kulan ku saabsan amniga magaalada muqdisho iyo qurxinta magaalada caasimada ee muqdisho ula yeeshay laamaha ammaanka ee magaalada muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka banaadir kulankani oo saacada qaata oo islamarkaasina lagaga hadlayay sidii loo sug lahaa amniga caasimada iyo weliba bilicda magaalada muqdisho ayaa markii uu soo dhammaaday wax warfidiyeenka faahfaahinka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha cabdinaasir siciid caawa ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali khayre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga si gaar ah uu aaday dhammaan bartkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimada dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkantaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uu na faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada haystay in markaasi wax laga qabto oo markaasi mar walba amniga maadaama ay soo dhowdahay ciidii barakaysneed loo diyaargaroobo shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha mudane xasan cali khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa markaa oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu aaminsan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa la sii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah. Cali Qamar, Telefishinka Star.